rugada barnaamijkeeni saddexaad maanta oo khamiisa hadaba barnaamijku wuxuu xambaarsan yahay macluumaad ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee Aisha Cadiye la soo raafay waa barnaamijka habeenimo waa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigno wararka iyo warbixinadii ugu dambeeyay ilaa caawa dhacay hadaba waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka xafiiska xukuumadda magaalada Gaza ayaa war ku saabsan dhibaatada loo geystay saxufiyiinta tan iyo markii dagaalka uu bilowday caawa soo saaray iyadoo dagaalkii iyo wixii dhacay ay noo soo socdaan balse warbixintan kooban marka hore aynu ku hormarno xafiiska xukuumadda ee magaalada Gaza ayaa wuxuu sheegay inay shahiideen 152 saxufi oo ay ku shahiideen magaalada Gaza haddaba xafiiska u qaabilsan warfaafinta xukuumadda magaalada Gaza ayaa wuxuu sheegay cadadka saxufiyiinta ee ku shahiiday tan iyo markii dagaalka uu ka bilowday Gaza inay hadda gaartay 152 saxufi haddaba waxaa leeyahay waxay qayb ka noqonaysaa tan xasuuqa ay markaa ku hayso Israa'iil marinka Gaza haddaba waxaa leeyahay wariyaashu waxay u kala shaqeynayeen hay-ado kala duwan oo warbaahineed waxayna ku dhinteen iyagoo u adeegaya shacabka magaalada Gaza dunidana gaarsiinaya wararka iyo warbixinada iyo dhibaatada Israa'iil ay ku hayso dadka reer Gaza haddaba waa 152 saxufi reer galbeedka warbaahintooduna Aljazeera waxay leedahay afka ka xirtaa marmaraa lasoo qaataa haddii saxufiyiintaasu oo badankood hadda falastiiniyiin waaye inkastoo ay hay-ado kala duwan warbaahineed u shaqaynayeen hadday dad kale ahaan lahaayeen wixii dhaca waa la qaylin lahaa shaqaale samafala oo Gaza lagu dilay oo dhowr qof ah wixii adduunku iyo sida ay u qayliyeen waa ogeydeenaale kuwanu joraalistiyaal maaha miya kuwanu dadka shuruucda adduunka la qortay in la ilaaliyo ma ahayn miya marka su-aalahaasoo dhan way istaba yaalaan xuquuqda aadanaha ha dhihin wax kale ha dhihin marka waxaa leeyahay dadka wax falanqeeya sanadka reer galbeedka waa ku ceeboobeen Gaza ceeb wixii ay qorteen wax ka jira male banaankaasaa la dhigay xuquuqda aadanaha u doodaynaa saxufiyaan ilaalinaynaa kana ilaalinaynaa dhimatay sharafu dhimatay ma maqash tii oo kale halkaa ka jirta haddaba waa ka gudbaynaa qodobkaas waxaynu u gudbaynaa qodob kale dagaalada iyo waxa kan dibaa u dhigaraynaa laga yaabo inta aan ku jiro barnaamijka inay wax warar soo dhacaan dagaalo aad u kulul ayaa socda war ay kaga hayaa laakiin markan waxaan u gudbayaa ninkii Netanyahu ahaa ayaa ku foorartaa baash dhan walbaa looga keenay dhibaato fara badan buuq fara badana taagan ma aha markii ugu horreysay mudaaharaadayaal ay haweystaan inay gudaha ugu daataan guriga uu ku leeyahay magaalada Qudus inkastoo wariyaasha ku sugan goobta mudaaharaadka ay leeyihiin inta badan ma joogo isaga halkan Tel Aviv u badan yahay oo caasimadii ah laakiin halkan guriyuu ku leeyahay wuu degan yahay waana yimaadaa marmar laakiin iyagu mudaaharaadayaashu waxaas ma qoraan boliiskii iyaga qoorta ayay isugu jiraan xilligan aan idinla hadlayo haddaba marka maxaa soo kordhay wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay waxaa ka mid ah mudaaharaadayaal ayaa waxa ay ku dhow yihiin oo ay ku sugan yihiin guriga Netanyahu waxay leeyihiin dhiiggeenu bilaasha kuma baxayo haddaba joornaalka la yiraahdo iyo docood axranood ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxay sheegeen in boqolaal mudaaharaadayaal ah oo ka soo horjeeda xukuumadda inay hadda ku sugan yihiin oo ku dhow yihiin guriga uu degan yahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu kaasoo ku yaala magaalada Qudus ee xoogga lagu haysto haddaba mudaaharaadayaasha ayaa waxay ku qaylinayaan cambaarayn kululna ay u jeedinayaan xukuumadda Netanyahu
sababa ku saabsan in marka ay san ogolayn xukuumadu in marka ay ka shaqeyso in xorowyaasha laga dhigo ciidan waxayna ka soo horjeedaan qaanuunka dhawaan baarlamaanka uu meel mariyay ee lagu cafiyay dhalinyarada xorowa diinta yuhuudda ah mudaaharaadayaasha waxay sidoo kale ku qaylinayaan oo ay dalbanayaan in heshiis rasmiya la gaaro dagaalkani waxaana la joojiyo waxay kaloo ku dhawaaqayaan dhiiggeenu macno darro kuma baxayo waa taay mudaaharaadayaashii waa xoogaysteen waxay leeyihiin waxay isugu darsoobeen alleey mudaaharaadayaashii laba qaybood qayb waxaa ka maqan dadka la haysto oo gaza waxay rabaan heshiis in la gaaro oo dowladdu cadaadis saaraan qoladii marka waxaa ku soo biiray qolo kale oo aad u caraysan oo ciidanka ka dagaalamaya gaza iyaguna waa ehelkeena waayo leh maxaa keligood dagaalka loogu qoondeeyey yuhuudda kale ee wadaadda diimeedka ah dhulka soo nagama dhexeeyo maxay tahay qawaaniinta baarlamaanka waa la cafiyo uu leeyahay netanyahu iyo nimanka wadaadda kusheega ee dowladdiisa ku jira ayaa waxaan ka dambeeyey leeyahay annaga carruurteenna macno daro dhiiggooda muu ku daadanaa kuwaanna miska istareexayaan ma yeli waxaas waxaan yeelayna maa haddaba waxaa aad u xiiso badnaa aljaziira oo aan ka daawaday nin ka mid a dadka mudaaharaadayaasha oo odaya ayaa aad u qayliyey wuxuu leeyahay annaga carruurteenna inay xabadda ridaan oo ay ku dhintaan gaza kuwaanuna ay iska seexdaan mar wax dhici kara maa ma waxay meesha u joogaan xorowyaasha kulaha dadkan soo dhimanaya islaamahooda inay markaa guursadaan maxay meesha ka qabanayaan wuxuu leeyahay waxa kan cadaalad maaha waddanka in la wada difaaco iyo in layska daayo wax ka dhexeeya male marka alcumuum marka muhiimadda mudaaharaadkoodu intaasuu daaran yahay waxaana hadda ay ku sugan yihiin iyagii buliisku isku raacdaysanayaan hareeraha guriga netanyahu haddaba marka waa arki doonaa wixii arrimaha ka soo kordha iyo jawiga sida uu yahay xaalku sida uu yahay waayahay waxaan u gudbaynaa marka dagaalaa dhacay maanta barnaamijkan kii ka horreeyey video waa la soo daayey qaybta commentska idiin soo dhigay waa soo ziyaarateen waa aragteen nagtaa laysku hayaa waxaa la gubay waxaa la baabi'iyey waxaasu duhurkii ilaa makhribkii ahayd hadda caawa ayaa waxaan ku sameeyey bal maxaa soo kordhay dagaalkii miyuu joogsaday inta badan habeenkii waa la kala nasanayay caawa waa laysku kilkilay nimankii yuhuudda ah waxay islahaayeen muqaawamada way nasanayaan caawa muqaawamadii ayaa waxaa leeyahay waa celcelis carcartaas ciidankii yuhuudda meelay galaan ay la-yihiin haddaba warbixino isxigxigay oo goor dhow lasoo qoray marka ugu horreysa waxaan ku hormarayaa aljaziira waxay leedahay waxaa dib u cusboonaaday muqaawamada iyo gumaystaha ciidankooda dagaal u dhexeeya dhinaca galbeed ee rafax haddaba dib ayuu dagaalka usoo cusboonaaday u dhexeeya ciidanka muqaawamada falastiiniyiinta iyo ciidanka gumaystaha israa'iil sida aljaziira ay qorayso waxaana dagaalka uu ka dhacaya ay leedahay caawa deegaanka la yidhaahdo tel sultaan meesha la yidhaahdo iyo xaafadda assacuudi la yidhaahdo ee ku yaala galbeedka magaalada rafax oo ku taala dhinaca koonfureed ee marinka gaza halkaasoo la leeyahay dagaalo culus ayaa habeennimadan ka socda taas waa warbixin waxay noo sheegayaan in laysfara saaray caawa hurda ma jirto nimankii israa'iiliyiinta maanta waa la galay nagtaa laga geliyey barnaamijka horaan ku sharaxay ninkaan daawan wuu daawan karaa laakiin hadda caawa waa laysku kilkilayaa iyadoo baashu meeshaa joogto ayaa haddana warbixin kale soo dhacday warbixinta waxaa soo diraya wariyaasha aljaziira ee ku sugan deegaanada dagaalada culus ay ka dhacayaan waxay leedahay aljaziira alqasaam waxay sheegtay caawa in jidgooyo labaad ay u sameeyeen ciidanka israa'iil waxayna ku gubeen taangi iyo
intii la socotay taangigaba halkaabaa lagu qararamsaday lagu baabi'iyey. Kataib al-Cisuddin al-Qassam waxay leeyihiin sida Aljaziira ku qoran, mujaahidiinteennu waxa ay u diyaariyeen jidgooyo khatar ah oo gaadma ah ciidanka saxyuuniyadda, gaari hubaysan oo ay wateen oo taangi ah. Waxaana la sheegay inay u diyaariyeen miino dhulka lagu aasay oo cirka la tagtay oo qarxisay. Haddaba markay arrintaasu dhacday ayaa waxaa la sheegayaa inay la mid tahay mid kale oo dhacday maalmihii lasoo dhaafay. Tal Sudan waa meesha imtixaanka uu ka haysto ciidanka Israa'iil, iyo Shaabuura meesha la leeyahay. Mara thaaniya waa mar labaad tii horo galabta ah oo nagta laga geliyey oo looqlooqyada laysku ceyrsaday. Taas waa mid, hadda waa mid labaad. Hal taangi waa ku daayaa leeyahay, weliba taaqamkii la socday leeyihiin. Taaqamka waxaa la yidhahdaa askarta taangiga la socota, kan maba baxsanba. Kuwii hore qaara soo boodboodo bannaanka lagu helay oo nagta laga geliye, kuwaa gudihiisa lagu dhalaaliyey. Marka xaal halkaasuu maraa, nimankii Israa'iiliyiinta ahaa waa yaaban yihiin. Waa tii dhowaan taliye sare oo ciidanka Israa'iil ka tirsan oo madax u ah guutada la yidhaahdo Naxaal uu sheegay war la yaab leh. Wuxuu yidhi, nimanka kanu Rafax ka dagaalamaya waaba niman ka daran kuwii hore. Guutooyinka halkan moogtahay hore waxaa idinkugu sheegay. Nimanka Al-Qassam la leeyahay xaafad kasta markii horey u diyaar garowday guuto gooniya oo difaacdee leeda. Jabaaliya haddii la tago guutaa joogaan oo maaragtay iyagay xaafadooda difaacda. Shujaaciya kuwo kalaa jooga. Khan Yuunisha aada haddaa tiraa kuwo kalaa jooga. Hadda Rafax soomaa kuwo kalaa jooga oo dagaaladii hore aan ka dhayb gelin oo caaboon oo nagta wax ka gelinaay. Marka wuxuu yidhi, waxaan la yaabay askarteennu waxay noo soo gudbiyeen kulaha guri kasta oo Rafax ku yaala, godadaa ku yaala, gudiyaha waa laysaga dhexbaxaa, meel walbana kamera ugu rakiban, way nala socdaan. Sayelnaau yidhi marka, askartii dhan waaba la hayaa meeshay joogaan iyo meel kale, iyo taangiga meeshuu maraayo, waxa dhan way la socdaan. Waa niman teknolojigooda uu sarreeyu leh. Ninka hadlaa muxuu yahay? Guutada la yidhaahdo Naxaal oo dhowr meel ka dagaalanta Israa'iil ciidanka ay ku dhaarata ka mid ah, waa guutada la yidhaahdo Naxaal iyo Jafacaati iyo waxbaa baranaynaa. Magacyadaas waa magac Yahuud waaye. Naxaal iyo Jafacaati waxaan hadaa maqasho waa magac Yahuudeed waaye. Marka nimankii marka madaxda ah waxay leeyihiin, waxaan oo kale iska caabin saan oo kalaa weligeen ma arkin. Guryo wada godod leh miday ka soo baxayaan ma taqaanin. See u dagaalamaysaa? Mar meesha uu ka hadlaa maxay tahay? Waa meelaha maanta lagu galay, waa ilaa caawa dagaalka socdo. Shaabuura meesha la leeyahay, meesha la leeyahay Telo Sultan, xaafad la yidhaahdo As-Sacuudi, waxyaabahaas xaafadahaas kulli waxay ka tirsan yihiin Rafax ay ka tirsan yihiin. Nimankanu marka waa laga yaabsaday xaalku marka halkaasuu maraa. Wararkii ugu waaweynaa ee dagaalada iyo waxa dhacay marka halkaasay wax marayaan. Kolley videoyo kale waa sugaynaa sida looga bartay Al-Qassam. Waxaan maanta nagti laga geliyey videogii hore, waa iska quraac waay kaas. Kii hore aan linkiga idiin soo dhigay barnaamijkii labaad oo aad soo siyaarateen, kaas waa iska bilow. Alaabtan kaleoo isdaba socota iyo luuqluuqyadii dadka lagu ceyrsanayay, kuwaasaa waxaa leeyahay ayaa laga sugayaa maalmaha soo socda Al-Qassam inay soo daayaan. Marka waa arki doonaa iyaguna hadday keenaan waa soo ziyaaranaynaa. Marka waa arkaynaa wixii warare soo kordha. Barnaamijkaygii saddexaad caawa oo macluumaadkaas kooban aan idinkugu soo gudbiyey, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fakar iyo aragti sida caadada noo ahayd noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Barnaamijka laagareeya oo sheergareeya haddaad nagala socotaan YouTube-ka iyo Facebook-ka, si in badan oo ka mid ah barnaamijyadeenna ay u gaaraan. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebook-gana follow garay. Inta aan mar kale barnaamij ka lamida ku kulmayno ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.